qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa ka hadlay saraakiishii dhawaan lagu laayay gobolka Sanaag iyagoona waliba talooyin kala duwan soo jeediyay xukuumadda Soomaaliland waxaana ku baaqan in sharciga la mariyo cid kastoo qaranimada Soomaaliland wax yeelaysa arrinkaasi arrin aad iyo aad iyo aad nooga nixiyay buu ahaa marka insha Allah arrinkaasi arrin aanu soo dhaweynayno ma ahayn arrin dad ka tashadeen oo ay ciidii ku tala gashayna de arrinku ma ahayn nimanka galbeedood ee ay nimanku ka soo jeedeen oo si yaro khaldan oo aan jacaysan u hadlayayna waanu arkayna marka aan arkayna wax la yiraa waa shido waxa weeye de aan oran karno in waa shido aad iyo aad u xumeyd bay ahayd oo aynaan deraali ka ahayn ciidina islama ogeyn fal buu ahaa dhacay falalkuna marka ayn ka soo kala yihiin de falalka argagixisada sidaas oo kale u dhacay aanan ko dhan bay ka dhacay waa weeye wax aanan ko dhan inala qaba yahay marka insha Allah arrinkaasi wuxuu arri naga nixiyay jamhuuriyadda oo dhan in ay ka naxday ciidana aanay raali ka ahayn haddeerna cidii loo igmaday ee dawladda ahay ee xilka haysay ayaa ku shaqaday wixii dabagalkeeda iyo maxay raahday wax ka qabashadeeda leh ee dawladda inuu leenahay dawladdu sidii ay ku soo xalliso ayaynu inaguna raali kaga nahay waxaanu oran lahayn ka odayaal ahaan dadku de waa wadan ballaaran waa gobol ballaaran marka cadaadinta dadka oo dhan waa inaan lagu qaban waa inaan wax la magac dhabin waa in siyaabaha loo hadlaya la qurxiyaa hadalka la qurxiyaa arrinkani shido dhacday buu ahaa raallina lagama ahayn iyo go'aamada ay dowladdu ka qaadatay ama ay uga falcelisay labadaasaan filayaa inay taallo ee runtii ciidamada lagu laayay waxaan u arkaa in ay tahay dad doonaya inay nabadda Sanaag ay khalkhaliyaan oo u baahan in gacan gaara ama si gaara wax looga qabto ee runtii madaxweynaha waxaan ugu baaqayaan leeyahay madaxweyne kale go'aan baa adigana kaa soo baxay oo ahayd in cuna qabateyn ama inqilaab militari lagu qabsado oo waxa weeyaan ciidamada aad amar ku siisay runtii xaaladda lagu jirana waa xaalad runtii aan u baahnayn in xaaladda noocaas oo kale lagaga falceliyo waxaa jira shacab aan waxba galabsan oo gobolka ku dhex nool oo runtii ay saameynayso nidaamkan ama qodobkan ama barnaamijkan aad keentay saraakiisha lagu laayay saraakiisha dowladnimadu wayna shaqayso oo laga daayo boqobagaanada la iska daayo arrinta aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa wixii arrintaa ka dambeeyeyna waanu cambaaraynaynaa Mahad Cali Goodir Star TV Pro.